ويرر بدن الدبديت بالغو سو قاداي ويرر ردا لو سو قاداي و خوي بدن يحيى اف يو بالو خافته يو سعيد حيد بو بدن يحيى مركا ملاكي دغال كما هكن من كاي لو سوداي دد اسكو خيران بات رنتي اي سكير هذا البدنات يعني دد اسكو خيران بات رنتي اي سكير هذا البدنات يعني waxaan dad isku xiranoo suhiiliya iska warhaya marka taasna waa idinka mahadcelinaya wasaaradda kulli wala socotaanimka waxaanu isku dayna hawlo badan baa dalka kasoo kordhay weerarro badan oo dibadeed baa lagu soo qaaday weerarrada lagu soo qaaday wuxuu badan yahay af iyo balaa xafta iyo sayid xayid buu badan yahay marka malaaki dagaalka ma aha kan imankay lagu socdaa waa dagaalka imankay difaaciisa waa keenay waa shaqada inni ma taho hadii uu dhiyo qaranka difaacna oo dadka ayna soo weeraray wada tusnana dib maanta dalka oo dhan baynu heelinay hadii deele naga bursadana anaanta iyo dhalisha baynagayna dusha inaga fuulaysa 800 iyo dheeraad qof wax hawl ma aha shaqala yar maaha wax badan bay umada iyo dalkana ka bedeli karaan dalkana si weyn bay u difaaci karaan marka halka wadaan sida wadaan uga sii laban laaba qodobka kale waxa weeyaan qofku meesha ugu horeeya uu ku xaragoodo ama uu jeclaado inay qurux badan tahay ama inay dhulka kale ka wanaagsan tahay waa laba meelood waa hoygiisa iyo shaqadiisa qof shaqadiisa ka han weyno ka xaragoodaa ma jiro hadduu sidaa yeelan dee waa inuu iskaga tagaa taa markaa waxaan idin leeyahay 800 iyo dheeraad waa ciidan badan oo aad u badan marka kor u qaadista saxaafadda dalka promotionkeeda iyo ku dagaalankeeda iyo ku difaacida dalka qof walba xilba ka saaran ma aha uun maalinta aad war leedahay ama aad barnaamij leedahay oo shaqada ku taallaa waxa weeye meel kasta aad joogto inaad sida kor loogu qaadi lahaa goobta shaqadaada ee goobaha kale u dhaafi lahayd ee aad ugu dadaali lahayd in dadka kaloo dhimi ay noqoto meel uu soo higsado oo aada soo higsado inaad maskaxda iyo maankaba aad ku hayso taana intaasaan idin odhan lahaa waxaan kaloo dhowr kelmadood ka odhanayaa in badan baa weerarro laynagu